Somalia waa dhul qadiimi ah oo aan ku ah luubanta iyo malmalka. Waa waddan ku yaala goob istaraatiiji ah oo dhanka wuqooyi ka saaran gacanka cadmeed, dhanka barina ku dhirirsan badweynta Hindiya. Waa dhul hodan ku ah hidaha wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. Waa waddan uu Allaah ku manaystay khayraad iyo dhul barwaaqaysan. Wuxuu Allaah dalkan siiyey wax waliba oo uu u baahnaa si uu u noqdo mid ka mid ah waddamada ugu qanisan caalamka. Inkastoo uu yahay dal hodan ah oo haysta khayraad dabiici ah, haddana Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu saboolsan dunida, waxayna sanado badan astaan u ahayd faqriga iyo gaajada. Inkastoo uu yahay waddan ay dadkiisu dhan waliba ka siman yihiin isir ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba, haddana bulshada Soomaaliyeed waa mid kala qoqobsan oo qoloqolo u kala qaybsan. 10 sano oo xiriir ah, dalkan sooma marin dowlad wax ku ool ah. Sidaas darteed, amnigii iyo xasiloonidii ayaa meesha ka baxay. Waddankuna wuxuu ku jiraa qas aan dhammaad lahayn, qulqullado baahsan iyo qalaanqal siyaasadeed oo joogto ah. Iyadoo ay barbar socdaan duulaanada militari ee dalandoolka ah, waxay dowladaha reer galbeedka 30 sano ee la soo dhaafay dalkan ka hirgeliyeen dhowr xukuumadood oo mid waliba hoggaan looga dhigayay murtad dabadhilif ah oo u jidbaysan raaligelinta reer galbeedka halkii uu mudnaanta siin lahaa badqabka iyo daryeelka dadka Soomaaliyeed. Dowladahan waxaa u dambeysay dowladda uu hoggaamiyo ninkan oo loo yaqaano Farmaajo. Muuqaaladan taxanaha ah waxaan ku qiimeyn doonaa waxqabadka maamulkiisa, innagoo u kurgali doona inay Soomaaliya cagta saartay hiilinkii toosnaa iyo inay haadaan ka sii hoobanayso. Waxaan sidoo kale naaqishi doonaa khudbadihii uu jeediyey, innagoo isbarbardhig ku samayn doona hadaladiisa labacoodaynta iyo waxqabadkiisa baalmarsan ballanqaadyadiisa. Madaxweynuhu ma fuliyey ballamihii uu galay? Ma uufiyey ahdigii uu qaaday ololihiisii doorashada? Mise wuxuu buuxiyey un safka kuwii isaga ka horreeyey ee talada u qabsaday keliya inay xaqiijiyaan danahooda shaqsiga halkii ay ka samata bixin lahaayeen waddankan ay dagaaladu ragaadiyeen? Soomaaliya cagta ma saartay waddadii soo kabashada? Mise weli waa mid ka fog inay hesho xasilooni siyaasadeed? Himiladii iyo yididiiladii laga qabay Farmaajo ma waxay ahaayeen kuwa dhaba? Damaashaadkii 2017-kiise ma loo helayaa wax marmarsiyo ah? Arrimahaas oo idil waan ogaan doonaa insha Allah. Bishii Febraayo ee 2017-kii, Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo loo yaqaano Farmaajo ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya kadib doorasho muran badan ka dhashay oo muddo soo jiitamisay. Doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo ah mid ay dhaqaale xoogan ku bixiyaan Mareykanka iyo reer Yurub laguna tilmaamo mid astaan u ah musuqmaasuqa ragaadiyey waddanka ayaa la qabtay xilli uu faraha ka sii baxayay amniga caasimadda, waxayna ka dhacday garoon diyaaradeedka aadka loo ilaaliyo ee Muqdisho, halkaas oo dabcan ammaankiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada shisheeye. Waxay bixiyaan lacaga badan si loo soo doorto. Halkaas ayaan joogay markii uu Farmaajo lacagta bixinayay. Habeenkii ugu dambeysay waxuu qof waliba siinayay $30,000. Anigu waxaan ahaa madaxa guddiga indhaindhaynaya arintan. Hannaanka codbixinta oo qudhiisa qaatay muddo 6 bilood ah ayaa ahaa mid khilaafsan nidaamyada guud ee codaynta, waxaana lagu jaangooyey awood qaybsi ku salaysan habbeeleed, taas oo sababtay in doorashada oo idil uu ragaadiyo musuqmaasuq iyo laaluush baahsan. Baarayaashu waxay sheegayaan in $20 milyan oo laaluusha ay ku baxday doorashadaas, iyadoo weliba qaramada midoobay Mareykanka iyo midooda Yurub ay ka qayla dhaaminayeen in la gacan togaaleeyo geedi socodka doorashada. Waxaa halkaas ka jiray wax u eg doorashooyin, laakiin run ahaantii 2017-kii waxa dhacay waxay ahaayeen xulasho ee ma aheen doorasho. Dad baa dad kale soo magacaabayay. Shaki iyo madmadow ayaana ku jiray sida dadka la soo magacaabay ay u soo xuleen xubnaha baarlamaanka ee soo doortay madaxweynaha. And the president in turn. And it's been a messy process.
waxay ahayd hanaan doorasho aad u qasan waxay doorashadaas ahayd sida muraayad uu daawanayo shacabka waxay Soomaalidu ku arkeen muraayadaas ay ku saabsanaa qaabka ay u shaqeyso awoodda siyaasadeed ee dalka ma aheyn mid waafaqsan sidii ay doonayeen sababtoo ah waxa hareeray musuqmaasuq laaluush handadaad iyo khiyaano musuqmaasuq iyo adeegsiga lacagaha waxay hadda noqdeen qayb ka mid ah siyaasadaha qaabbeeleedka ku dhisan ee Soomaaliyeed inta ay jirto siyaasad beeleedna qof waliba way ku adkaan doontaa inuu noqdo mid saameyn leh haddii uusan lacag bixin haba noqdo siyaasiga dadka ugu daacadda badan ee ala money to change hands sidaas darteed Farmaajo wuxuu ololihiisa suuqeyn uga dhigay inuu midnimo iyo dimuqraadiyad u horseedi doono dalkan oo ah mid ka mid ah wadamada siyaasad ahaan ugu ildaran dunida insha Allah bilaawgii midnimada Soomaaliyeed waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa waxaan ballan halkan ka qaadayaa waxa la core value ama aasaasiya inaan ammaanada dalkaanu leeyahay iyo aan u xafido inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka aan gacan siino oo aan caawino dad badan oo ku nool dalka iyo dibadda ayaa si weyn ugu dabaaldegay doorashada Farmaajo kuwaas oo u arkayay inuu yahay waa bari cusub oo u dilaacay siyaasadda Soomaaliya isagoo adeegsanaya halaanhal iyo hadal been ah himilooyin aan suuragal ahayn iyo ballanqaadyo ku saabsan nabadda iyo dib u heshiisiinta ayuu Farmaajo dadka u soo bandhigay himilooyin wanaagsan isagoo isu muujinaya inuu yahay hoggaamiye wadani ah oo aan dabanashlin doonin danaha Itoobiya kana madax bannaan heymanada ay ku leedahay siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kadib markii uu xafiiska yimid Farmaajo oo ku dhisa ka mid ahaa Soomaalida dibad joogta ah ayaa ra'iisul wasaare u soo magacaabay Xasan Cali Qeyre oo isna ah qurbajoog ka soo jeeda dalka Norway kaas oo isna soo dhisay gole wasiirro oo 800 kiiba ahaa diaspora dabraac ah oo ku soo yaacay wadanka si ay wax un ixtiraam iyo hufnaan u hesho dawladan dhicisooday iyadoo la raacayo dhabaha dhaqanada reer galbeedka ee ay dib joogto soo min guurisay laakiin tan iyo markii la soo dhisay xukuumadan waxay Soomaaliya dhibane u noqotay dulmiga nidaam kaliigi taris ah oo ay hoggaaminayaan dhigmiirato dulnool ah iyo joorka qurba joogta Hello, I'm Gianna. Ma ku waydiin karaa xilka lagu magacaabay? Ha, waxaan la ii magacaabay wasiirka amniga. Ma waxaad ka mid tahay qurba joogta ka timid dibadda? Ha, waxaan ka soo jeedaa Sweden. Yeah, I'm Jesper. You are from where? Sweden. Magacaygu waa Cabdi. Waa maxay xilka lagu magacaabay? Waxaan la ii magacaabay wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda. Oo aadna ma waxaad ka mid tahay diaspora ka timid dibadda? Yes, I'm from the United States. Ha, waxaan ka imid Mareykanka. qofku haduu passport shisheeye haysto in laga mamnuuco jagooyinka muhiimka ah ee Soomaaliya inuu qabtaan oo arkaan sabab maxaad ku leedahay halaga mamnuuco sababtoo ah markuu passport kala haysto wuxuu daacad u yahay dad kale iyo dal kale laakiin adiga markii aad dhalasho wadan kale haysto wax kasta oo sameeyso su'aalo ayaa laga weydiin karaa sharci kale ayaa ku qabanaya ana markii adiga hadaad xataa sameysid dan aad u aragto danta Soomaali inay tahay laakiin ka hor imaaneysa wadanka dhalashadiisa haysato macnaha cadaadis ayaa lagu saari kara sababtoo ah wadanka dhalashadiisa ayaa haysata ee waa lagu handadi kara macnaha waa arin marka oo waxyaalo farabadan la socda diaspora has been very big part of the problem qurba joogta qayb weyn ayay ka noqdeen dhibaatada ka taagan Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ka timid dibadda ayaa markii ay soo galaan wadanka isku daya inay dadka ku khasbaan ajendayaashooda sida uu kala duwanaa baasaboorada madaxda la soo doortay ayuu u kala fogaa ballanqaadyadooda waxqabadkooda iyo daacadnimadooda si ka duwan halkii ay u khidmeyn lahaayeen danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa madax badan oo ay ku jiraan Qeyre iyo Farmaajo ay xaqiiqdeen noqdeen dabadheelifyo u dabran dawladihii ay ciirta ka soo cuneen sababtuna waxay tahay hoggaamiyasha Soomaalida waxay inta badan danta guud ee qaranka ka hormariyaan danahooda shaqsiga iyo damacyada shirkadaha iyo dawladaha Soomaaligeliyay waxayna inta badan yihiin kuwa u hoggaansan geopoliticalka iyo ajendayaasha siyaasadeed ee dawladaha Soomaaligeliyay ololahooda sidaas darteed horumarka Soomaaliya waxaa saameyn xoogan ku yeeshay wadamada loo yaqaano deeqbixiyaasha gaar ahaan Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, Midowga Yurub iyo dawladaha Qaliijka waxaana ragaadiyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u cabidsan ajendayaasha siyaasadeed ee deeqbixiyaasha haddii aan si kale u iraahdo Soomaaliya waxay u garbo duuban tahay maalgeliyaal shisheeye oo danahoodu kala duwan yihiin
waxa jira in markasta in madax kasta oo dhalata oo timaada waxa jira yani koox ku hoos jira team oo wax la leeyahay invisible hand talada dalka kule gacan aan muuqan aan loo jeedin talada dalka kule marka de madaxduna meesha iska maana dad ka ansaday sooma oo ama team hayo banaanka kala soo loo bagareeyo kala soo halgamayo abaabul yani abaabulki doorashada qayb ka ah wax kulaha marka dadkaas milkiilayaasha la yiraahdo oo dad isku haysta dowladnimadan hadda jirta inay leeyihiin oo marmarka qaarkood siday hash u gujeynayaan maartay dhig kala saa meesha caana kala si lahayn marka de waa dad hadda in la faahfaahin aan u baahnayn laakiin de waa kooxo ku maran ama ku dhagan madaxda rakaato ku haysta yiraa wixii la isla soo maray waa ogtahay meeshan ka keenay waa ogtahay dadkan haddu albaabka ku tuuran shalay waa ku nacbaan annaga markaan ku jeclayn tahdiid iyo handadaadi ku hayaan waxaan ogahay maalintii jimcihii la doortay ninka madaxweynaha ah ee arbaca la doortay jimcihii baa BBC-du ay wareysatay waxaan idhi ninkan la doortay ay soomaalidu aada in badan ku faraxsan tahay meeshana anigu han joogo musuqmaasuq badan ka socday waxa weeyaan hadduuna musuqmaasuq samaynna haydhaah ma samayn hadduu laaluush bixiyey si loo doorto baarlamaanka lacag siiyey si codkooga ha u siiyaana haydhaaho dagaal baan ku jiray soomaaliya iyo dambi dhaafa maantaanan hawshu bilaabmayna labadii midna ba lama samayn waxaananu ognahay aniga waxa ii yimiday kuwii baarlamaanka ah ee isagu wax siiyey marka waxaan uga dan leenahay lacagtaasi meeshay ka timiday waxa weeyaan waddanka qatar bay ka timaadaa inta badan hal la qeexo qatarna waa la jahwareeriyey oo wax khalad ayaa laga dhaadhiciyey marka dadkii lacagtaa keenay ayaa mulkiilayaasha dowladda ah ee dadka soomaaliya dowladdan malharun markaan isku sheego dhab ahaantii siyaasiyiinta soomaaliyeed ma ahan weligoodna ma noqon hoggaamiyaal dowladeed oo ilaalinaya badqabka dadkooda balse taasi beddelkeed waxay ahaayeen oo keliya dullaalin reer galbeedka wakiil uga ah sadbursiga siyaasadeed ee dowladaha caalamka ku dhex maraya soomaaliya xalqada soo socota ee taxanahan waxaan ku eegi doonaa sida faragelinta shisheeye ee isdaba jooga ah ay musiibooyinka uga abuureen waddanka iyo sida farmaajo iyo xukuumaddiisa federaalka ay madax banaanidii dalka ugu gacan geliyeen awoodaha gumaysi doonka ah